dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maanta la xiray dugsiyada quraanka kariimka iyo mawlucyada lagu barto diinta ee ka furan waddanka si looga hortago faafidda xanuunka COVID-19. Xayiraadan ayaa la sheegay inay socon doonto 2 toddobaad iyadoon dib loo eegi doono 2 toddobaad haddii la furayo dugsiyada iyo haddii waqti kale lagu darayo. Wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Sheikh Nuur Maxamed Xasan ayaa sheegay in tallaabadan lagu xirayo dugsiyada quraanka ay dhaqan galayaan maanta oo talaado ah. Wasiirka ayaa intaa ku diray in ka hor inta aysan qaadan go'aankan lagu xirayo dugsiyada ay wadatashi la sameeyeen dhinacyada ay khusayso. Sidaa la socotiin adduunka waxa ku batay halista cudurkan loo yaqaan coronavirus-ka oo maalin maalinta ka sii dambeysa si xooli ah ku socdo. Wadamo cusubna maalin maalinta ka sii dambeysa uu sii gaaraya. Marka wasaaradda waqafta arrimaha diinta waxa mas'uuliyadda ka saaran tahay qaadashadeeda kaalinta ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada. Marka waxaan soo jeedinaynaa dhowr qodob oo talooyin ah. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan media intaas la wadaagno. Kow, laga bilaabo maalinta berri oo talaado ah 31-da bisha 3-aad 2020, waxaan si rasmi ah u fasaxnay dugsiyada barashada quraanka kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 isbuuc ah. Laga bilaabo maalinta berri oo talaado ah oo 31-da bisha Maarso 2020. Labo, in macallimiinta ee quraan akhriska badiyaan guryahooda ku akhriyaan, taasna waa fareena. Sidoo kale waalidiinta inay ilaaliyaan xuquuqda macallimiinta, taasna waa fareena. Saddex, in dadka waxaan soo jeedin lahayn in dadka ay ku dukan karaan guryahooda, dadka inay guryahooda ku dukan karaan waa soo jeedinayna, maadaama ay habboon tahay isu imaashaha in la yareeyo marka uu jiro cudurada, markay jiraan cudurada faafa sida daacuunka, cudurkan oo kale haddaanan aqoonno lagu soo kordhay, in la yareeyo isu imaashaha, in la raaco talooyinka wasaaradda caafimaadka iyo talooyinka madaxda qaranka guud ahaan, in la iska ilaaliyo meelaha dadka iskugu imaanayaan aan la iskugu imaanin. Yani aayadda quraanka waxa waaya ayuha aladiina aamanuu khuduu xidarankum, feejignaan waaya, dadka feejignaan ha muujiyaan, nin walba yani gurigiisa nin walba, dadka inay isku imaadaan in la yareeyo, taasaa in la iska ilaaliyo. Ugu dambeyn waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inay ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkao dhan cudurkan halista inuu naga badbaadiyo oo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan naga badbaadiyo. Jazaakumullahu khayr, aad ayaan u mahadsantahay. Wararka la helayo ayaa waxay sheegaya in dugsiyada lagu barto quraanka kariimka ee Muqdisho iyo gobolada qaarkood ay saakay fasaxeen macallimiinta ardayda iyaga oo fulinaya amarka wasiirka diinta iyo waqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya. عبد العسل قلت شبيلة تيفي.